بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مرتي شرفتا صلاتين تا وقاشة مضح ذا قبلك وضي ذاك له دليرتا نوالبا masabkiisa uu ku fadhiyo halkan baan ku salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib waxaa noo sharafa inaan ka soo qayb galno caleema saarka Chief Aqil Yunis oo maanta halkan lagu caleema saaray. Horta hadal badin maayo oo salaadiintii iyo odayadii dhaqanka oo dhan baa jooga. Kolley dhaqankana waa laygaga fiican yahay, laakiin in yarun baan odhanayaa oo ku saabsan Chief Aqilka. Chief Aqilka runtii Soomaalidu waxay tidhaa qofka marka ay tilmaamayaan jid ma la martay, jidiisa ma la cuntay. Chief Aqilka kolley in muddo aan hawlo ku soo wada jirnay oo hawla reerka aan ka soo wada qayb qaadanay, runtii waa nin hawsha caaqilnimadan ka soo bixi karaya. Aan filayana inuu halkeeda dhigi doono. Intii aan ka arkay, intii aan wada soconnay, ee aan hawlaha ku soo wada jirnay, kolley hadal badin maayo. Halkan baan uga ducaynayaa. Waxaan leeyahay Chief Aqil Yunis, saaxiib Ilaahay kugu asturo hawshaasi aad qaaday maanta ee lagu caleema saarayo. Hawshani waa hawl u baahan isku soo ururin, dadka la isku soo jiido. Waa hawl u baahan samir iyo dulqaad, waayo waxa weeye bulshada waxaad kala kulmi doontaa nooc walba. Haddii Ilaahay yidhaahdo, markaa insha Allah waxaan rajaynayaa oon kugu ducaynayaa inaad noqoto kii dulqaad leh ee ummadda isku soo jiida. Cid kasta oo ummaddaasi ka mid ah dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda kula socda oo sidaa dulqaad ugu yeesha, ayaan kugu ducaynayaa insha Allah. Intaa ducadiyo, intii aqoonta aanu lahaa Chiefka ayaan ka bixiyey. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynayaa inaad noqoto hogaamiyihii mudnaa ee hogaamin lahaa bulshada loo doortay, iyo hawlaha kale wixii la soo kulmaba haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu. Inta waxaan maanta halkan ku caleema saaraynaa Aqil Yunis Ducaale Cabdi, oo beesha Aadan Muuse caaqilkoogii ay beesha u dooratay. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa in caaqilka caleema saarkiisa iyo soo dhoweyntiisa maanta halkan dee xafladda waxaa weeye duco iyo dardaaran unba meesha yaalle, wax badan oo kale ma yaallo caleema saarkii caaqilka. Caaqilka waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay tubta toosan waafajiyo, cadaalad, sinaan iyo midnimo uu ku maamulo beesha. Wuxuu ku soo biiray saaxadda caaqilada Samaroon, marka isagana maanta waxaa halkan oo dee laga fadhiyaa duco iyo dardaaran wuxuu dadka siinayo. Waqtiguna wuu kooban yahay. Ninka si abtigii buu ku faanaa, nin cawaala la odhan jiro caaq aad, nin cawaala la odhan jiro cilmi badnaayo aad u fiicnaa, ee odhan jiray kiishka xamar dabadiisu taallo afkiisuna loo cadayaa sidee loo bixin odhan jiray. Wuxuu yidhi intuu sidaa dadkii u eegay buu yidhi, halkaa doqonma ama meesha suuqa boorama, hadduuna cabdalla halkaa deganayn shaah kuma cabteen buu yidhi. Ninkii caaqil oo xakiim ahaa buu ahaa. Waxa weeyaan ninkaasi abtigii buu ku faanaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xilka caaqilka uu ku asturo oo meel wanaags ka joogsado. Taariikh bay u lahaayeen oo isagoo shirka la weyday wax la odhan jiray. Ninkii ugu dambeeyey halkaa inoo doona hebel baa maqane, cismaan sugaa maqan baa la waa, gadbuursi kala bixi waayo
dhexro la joogo waa saa sheekay ugu soo gaadhay cismaan su'aalo doona arintiisa ay ku dhamaato isaguna inuu sidii oo kale u noqdo ayaan ilaahay ka rajaynayaa sideeqa waan faa allah ka dhigo kuwa inaga ina soo gaadhay faa'iidadiisu ilaahay ha ka dhigo intaana kolay malaayintiina meesha joogta anaa ugu daaweyna waa ducadaan ku darayaa malaayina misaaba bay kaga warbiya da'da anaa igu fuway dee sharaf bay noo tahay in caaqil la calee masaar iyo intaan isugu timaa ducaada ma ahaan jirin marka hore laakiin qoladani way ka badbadiyeene sida ay uga badbadiyeen iyagana faa'iido allah uga siiya caaqil waa ku barakaysan oo deeqa oo taladoodiisa iyo taagtiisuba hagaagtay allah uga dhigo kuwa doortayna waxaan kula dardaarmayaa haddaad doortay ood keenteen dee beri ha ka daba hadla ilaah ka ag hadla kuwaad ka daba hadashana waa kuwa yareere ku qayliya ayuunu noqonine ka ag hadla oo wuxuu hagaagsanna u sheega oo la taliya oo sidii dhaqanku haad odayaal isaga ka dambeeyaana ha jiraan laakiin isku day isku sii days taladeennu maanta haddaan nahay samaroon saasay noqotee isku sii dayska ha laga ilaaliyaan anugu leah oo cid gooniyaha oo khaasa oo talada isaga uu ka qaato iyaguna la taliya dadkuna wuxuu soo dhiibtaanna dee u sameeya taana isaga oo ayida oo adkeeya wadigaa dee maanta maaragtay madalka keenay taana intaasaan qolada kula dardaarmaya walaalkeen oo xil u caleema saaray iyadoon dadka meesha ka soo qaybgalay nin walba xilka uu mudan yahay iyo magaca u xabaarsay aan ku salaamayo kulley hadalka nin weynoo odayaa halkan ka hadlay wixii dardaaran ahaa iyo duce ahaaba wuu sameeyey wuxuu la dardaarmay tolkii inankan soo caleema saaray isagaanana la dardaarin xilkaa lagu caleema saaray sidaa uu nuur sheegay waay maysid cid haddana kuwan maanta ku gelbinayo kaa hor yimaada ama waxaanad ahayn kugu sheega dulqaad baan kugu waanin insha allah allaha ku karsiiyo waqtigana waxba ka sheegi maayo nuur baa dhammeeyey waanu kuu ducayno runtii ilaahaynu xilkaa kugu asturo caaqilnimada haa ina miisaan baa imaamku uu yara faan badan yahayo mar walba wuxuu sanka naga marmariyaa abtiyaashii dee aniguna waa awowgay horta ninkani weliba waa awowgaygii dhabta ahaa hooyaday abtigeed wey waanu ku ducaynaynaa kollay ku fogaan maayo anugu ninkay rid baan ka soo wada baxnay oo sanadkan waa la iswada sheegtaayo nimba nin unbuu sheegtaay annagu waxaan ka wada imanay galbeed oo isku irid baan nahayo waxa laga yaaba si yaroo gaara inaan u dardaaro yoris waxaan leeyahay saacaddan laga bilaabo ciddaad raacaysaan kuu tilmaamaynaa horta marka u horreysa waxaad ka soo gudubtay inamadii dhallinyaradii odaygii aan la idmanin eed raacaysay ay daraad u dambaysay oo laga soo gudbay horta ciddaad raacaysa waa cid idman marka horeysa inta waan kaala dardaarmaynaa cabdalena waxaan leeyahay war haddaad keenteen cayidown halaga daayo wax la tari maayo waan is ognahay wax la tari maayo waan is ognahay cayidown halaga daayo wixii loo diray un ha loo daayo cabdalena saasaan leeyahay qoladan salaadiinta iyo cuqaashana waxaan leeyahay qofka dambe ee kolba yimaada gacanta ha la hayo ha la tilmaamo waxaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa xilka allah kuu fududeeyo xilka allah kuu fududeeyo allah kugu asturo kii manaafacaadna allah kaa dhigo waxa weeye aad iyo aad bay u mahashan tahay bisha beesha beesha soo caleema saartay aad iyo aad ba u mahadsantihi yoris waa niman saaxiibnahay
soo wada shaqeynay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jiif caaqilka maanta loo soo calan saaray. Yoonis, waxaan adiga ku odhanayaa waa kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga haysto calayhi salaam salaame labadaa u qabso, waxba kaa xumaan maayaan. Calooshuna kuu fayoobaato, cidna caloosha wax ugu qaban, wax alla wax kaa xumaanayaa ma jiro. Intaasaan adiga ku odhanayaa meeshana waxaan leeahay war intaa dadka la caleema saara halkaa lagaga hadhaay war halkaa kaga hadhina war gurigii iyo gaadhigiiba labadaba u soo iibiya, gurigiisi iyo gaadhigiisi waa laydinka rabaa beesha. Intaasaan leeahay waxaanan leeahay sidaa aad u soo gelbiseen eed halkaa u keenteen beelweynta aad halkaa u keenteen baan leeahay, yaa inaad halkaa kaga hadhin ee guriga gaadhigii wax goor walba la ag jooga guddina u sameeya la shaqaysa oo talada uu ka qaato daa u sameeya. Waxa weeye hadalku badin male, aad iyo aad baan yaar ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay meesha iyo caaqil jiif caaqilkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii. Waxa weeye xafladan maanta sida wanaagsan loo soo abaabulo ee turku sidaa u gelbinayo dee nasiib u leeyahay yuus. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Isagana waxaan yuus leenahay waan na wars garanaynaa, waan ku naqaannaa, waan ku ducaynaynaa. Allah ku barakeeyo xilkaa lagu xil saarayna, ilaahay ha kugu asturo nabadoonka. Maanta reerka ku soo caleema saaray waxaad u qabato, waxaa nagana noo qabatay wey. Waxaa la yidhi labaydood kolbay wada damaana ma kala damaan baa la yidhi, waxaad kaa u qabataa nagana waad noo qabataa. Ilaahay nagu ka asturo dhammaanteennaba, kii gudaha iyo dushaba intaba wada xidhiidhiya Allah kaa dhigo. Waxaana la rabaa oo kugu dardaaraynaa wixii kaa hor yimaada waxaad ka fikirto maskaxdaada baryo ha noqdo, ha noqdo taabaan adigana kugu dardaaraynaa. Waxaan leeyahay beesha way mahadsan tahay Yoonis Lawaas naqaanaa, in badan baan soo wada joognay. Haddii la idhaahdo waa kugu ducaynaynaa beeshana, waanu ducaynaynaa sida loo sheegayna doorate ee ha kaga hadhin ee haddii la idhaahdo labada garab haya la taliya u taliya isaguna gebagabadiyo go'aanka ha yeesho gaadhiga iyo guriga la sheereeyo. Haddii la idhaahdo garbahoo la hayo xiliyo wakiil ugula garab joogaa la yidhi, kuwaad adu kelida haysata baa la yidhi. Yoonisow xagga wanaagga u badnow, xagga maslaxatulkhayrka u badnow, weliga ayaana cidi kaa soo cabanin. Koolkay cidhiidhi gashana halkeedaa daawo taana laga waanin maayo, oo marna waa loo baahayay adayga, inta badanna dabacsanaanta loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madashan kolley waa madasha bilan ee boqoran, waa madasha farxadeed, waa madasha lagu caleema saarayo ruux ama qof samawada chief caaqil Yoonis. Waan soo dhaweynaynaa, waanan u ducaynaynaa Yuusuf Yoonis Ducaale Cabdi. Annaku ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaanba kolley dee lafdhabar bay noo yihiin salaadiintu, suldaan, chief caaqil, ugaas iyo intuba, waana baalaha ay xukuumaddu ku duusho kolley Soomaaliland. Waad garan kartaan garaad iyo imaanintaba. Runtii farxad bay noo tahay inaad igala qayb qaato madashan farxadeed. Salaadiintu way mahadsan yihiin. Odayga waxlaanha bidina baa la yidhi, kolley qorshaha way noogu jirtay, gaadhigii iyo gurigii waa loo iibiyey, wuu gudoomay caaqilku. Waxa dambana insha allah waa laga warhayn doonaa. Araraxiim, allahuma salli calaa maxamed. Horta maanta anigu hadal badan ma lihin, tolka waanu ducaynayaa uun. Waxaan leeyahay allah ina barakeeyo, way soo duceeya. Waxaan leeyahay dhammaan sharafta iyo culummada iyo uqaasha iyo sultaanada iyo anigoona aqlaay baan wax shaqan jiray raggaas,
أورا حلبة حلبة أنا كل ما بوجود يفي غشة يو هورها هو هذا حجر ما تروح عليه ذلك يا دور السير باري بدأ يبغى هذا دوا هذا باري بدأ سوت هو جوا المحكمة كم هذا قبضان لا هني قال نروح عليه الحمد لله رب العالمين يا الله إنه بركة يوم هوس هذا اللي دي بنا نيجي شو تدعي يوم يا الله اللي راه هذا هوس تيجي تدعي هوس هوس جود كده جود سواس تكفي عليه هوس تيجي تدعي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.